gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cabdalle way hareere fadhiyaan qaar ka mid ah gudoomiyasha kale ee maxkamaddaasi oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa magaalada Ceyr Gaabo ayaa ka warbixiyay dacwadii kala duwanaa ee maxkamaddu ka garnaqeen sanadkii la soo dhaafay iyo kuwa weli taagan waxana uu sidoo kale gudoomiyo tibaaxay waxqabadkii isla sanadkaasi u qabsomay ee ay maxkamadda ku soo kordhiyeen oo uu ka mid ahaa masaajid lagu cibaadaysto iyo goobo xafiisya oo dadweynaha loogu shaqeeyo isagoo gudoomiyaha iyo gudoomiyaasha kale ka hadlayaan arrimahaas iyo arrimo kalena waxa hadalladoodii ka mid ahaa halka ku soo bandhigayaa dacwadii sanadkii ina dhaafay 2017 soo galay maxkamadaha gobolka Sanaag kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 1042 dacwadood oo isugu jira ciqaab iyo madani ciqaabtu waxay noqonaysaa 494 dacwadood weeye 24 ayaa ka taagan intii kale way dhammaadeen dacwadaha madanigana waxa weeyaan 548 510 dhammaaday waxaa haray 47 dacwadaha guud ahaan dhammaaday waxa weeyaan 971 dacwadaha noo taagan ee imika socdaan gobolka guud ahaan waxa weeyaan 71 dacwadood oo qura arrimaha xusida mudan ee maxkamaduhu ka garnaqeen sanadkan waxaa ka mid ah inay aad iyo aad u bateen dacwadaha qoyska kuwaas oo ay ku soo dacwoonayaan haweenka iyagoo ka cabanaya ragga qaba ugu xasaasan runtii marka aan sheegno waxaa ka mid ah nin habeennimo lagu dilay meel magaalada Ceyr Gaabo ka mid ah loona dilay si madow ah oo ikhtiyaal ah dilkaas oo ay ka qayb galeen dad wadar ah ama tiro badan sida lagu arkay goobta lagu dilay iyo nabarada gaadhay maxkamaddii gobolkuna go'aan bay ka soo saartay iminkana wuxuu hor yaalaa maxkamadda rafcaanka waxaan kaloo ammaan soo jeedinaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo shaqada maxkamaduhu hayaan ruma ahaanti isagu horseedu ah oo noo hogaamiyey dariiq wanaagsan oo hufan oo dadku ay cadaalad ku helaan dadweynaha Soomaaliland loogu talagalaya waxaa kaloo halkayaga aan jirin in dadka la gacan togaaleeyo ama jeebadahooda lagu xisaabtamo oo lagala baxo waxa yeelaystaan arrintaas oo ah musuqmaasuq hadday dadka ku dhacdo dhibaato weyn u keenta madaxweynaha qaranka Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi waxaa dadku kaa sugayaan inaad ka waraabi doontid ceelal biyahooday aada u macaan yihiin oo aan hore loo arki jirin insha allahu maxkamaduna waxay kaa filayaan inaad halkay joogaan aad kor uga sii qaadid waxyaalaha noo qabsamay waxaa ka mid ah runtii dhismooyin aanu samaynay baa jira oo hadday yihiin kuwa lagu cibaadaysto iyo hadday yihiin kuwa lagu shaqeeyo waxaa kaloo noo hirgalay sanadkan u dambeysay iyo intii aadan Xaaji Cali garsoorka waddanka haysteba in xilliyada shaqadu ay noqdeen wax xilligii loo baahnaa dhacaya insha allahna waxaan kale kusii taakiidinayaa dadweynaha inay nagala shaqeeyaan cadaaladda si dhowrsanaan leh oo hufnaan leh oo wanaagsan cadaaladuna annagu qurima hayno annaga meeshuun baan fadhinaa idinkana markaa insha allah cadaalad waxay ka timaadaa dadweynaha ayay ka timaadaa waxa weeyaan waad aragtaan kiisasku inay kiisas badan ayna soo galeen isla markaana ay socdeen sida gudoomiyuhu sheegay waxyaalo dhowr iyo afartan ah ayaa taagana intii kale waa socdeen kunka iyo dheeraadka Cabdiraxmaan Axmed Yusuf Star TV magaalada Ceyr Gaabo.